iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland ayaa xisbiga Ucid uu magaalada Berbera ku soo bandhigay cududiisa taageerayaal iyo waliba musharaxiinta uga tartamaya labadaasi gole. Goob fagaara oo ay kula hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Ucid ee gobolka Saaxil, taageerayaasha iyo shacabi weynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa uu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Ucid ee gobolka Saaxil Aadan Calas, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta garabada. Bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Hal la ysdhegaysto, hadda waxay noo bilaabi doonaa khudbadihii waa noo bilaabi doonaa musharaxiinta. Bismillah alxamdulilahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Dhammaan musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, ciidamada booliiska, taageerayaasha sharafta leh maanta halkan soo camiray, wafdida nooga timi Hargeysa ee ugu horreeyay gudoomiyaha saddexaad Siciid Axmed Cumar, wafdi kale la socota, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ii tahay farxad weyn maanta oo maalintiidii koowaad ah inaan soo buuxino fagaaraha oo aan halkan si mug iyo miisaan leh aan taageerayaashii musharaxiinta isugu yimaadeen. Waa guul weyn. Waxaan kale ku talinayaan leeyahay maalinta codka dhacayana sida iyo si ka badan baa laydinka rabaa, ilaahayna hanala qabto. Waxaa intaa raaca oo ayagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo si fiican nolo shaqeeyey, iyo ugu horreeya taliyuhu oo si mug leh iyo miisaan leh nolo shaqeeyo ilaaliyey wixii ay xisbiyada dhex ugu ahaayeen ee ahayd inay u sinaadaan xisbiyada qaranka, taasoo imidaheedii ka muuqato maanta. Ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guuleysta baan leeyahay. Waxaan leeyahay musharaxiintu ha guuleystaan, xisbiga Ucid ha guuleysto. Waa maalintaydii koowaad. Insha allahu tacaala hadalka waa laga dambayn doonaa. Waxaan usoo galay halkan inaan u furo anigoo gudoomiyihii gobolka Saaxila, inaan u furo musharaxiinta halka say isaga daba qaataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadweynihii inaan isugu yimi xafladan. Cududiina iyo xooggiina aad ku muujinaysaan, musharaxiinta aad taageeraysaan, sidaa awgeed waxaan aad idinku mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha, bulshada haween, rag, dumar, dhammaantiin. Waxaanaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Xildhiba annada reer gaban iyo reer degmo, dhammaantiin taageerayaasha xisbiga Ucid ee muujiyey cududdooda, ee muujiyey cududda taabagalka ah, waa naga farxiseena. Allah idinka farxiyo. Waxaa loo baahan yahay maalinta codkana sidaa si ka waafisan inaa codkeenna u siisaan, sa u heshaan, mustaqbalkeenna u dhistaan, kowadkeenna u dhistaan. Waa guul iga hambalyo, waa guul. Waxaan leenahay xildhibaanadana guuleysta, guuleysta, kuwiin wax badan oo aynu hadda tagayno inaan ka bedelo Allah inoo ka. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Ucid, Siciid Axmed Cumar, oo halkaasi fariin uga diray taageerayaasha iyo weliba musharaxiinta u tartamaya labada gole ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Bismillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Anigoo ka wakiila gudoomiyaha xisbiga Ucid mudane Faysal Cali Xuseen, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Ucid gobolkan Saaxil wuxuu idiin soo xulay labeen. Labeentu waa maxay? Caanaha kolka la kariyo, labeenta ugu sarraysa waxa weeye. Dadkaasi waxay u soo feyteen inay isbeddel ka sameeyaan gobolkan. Ilama maalintii aynu xorriyadda la soo noqonay 2019-kii, isbeddello badan baa dhacay. Talada dalku waa qoriisu dhiib weeyaan. Qoriisu dhiib waxay ku tahay nin kastaaba kolka muddadiisu dhammaato si sharaf leh ayuu ku wareejinayaa oo ugu wareejinayaa kooxda kale ee Soomaalilandarka. Xildhibaanadan iminka jooga waxaa ogsoon tihiin in ay muddo dhaaf ku joogaan, muddo 8 sannadood ayay joogaan.
سيدتي سنادود اي اي جوغين waxay ahayd inay joogaan shan sanadood shanta sanadood ayay markasaba ku qurux badan tahay in kolba isbeddelku ku yimaado oo dabeetana horisidii bay noqoto waxaanu leenahay gobolka saaxil waa gobolka ugu dakhliga badan leh Soomaaliland oo dhan maadaama uu yahay gobolka ugu dakhliga badan leh Soomaaliland oo xitaa Hargeysa ka dakhli badan yahay dakhligiisi ma ka muuqdaa weeyaan waxa loo baahan yahay in xildhibaanada cusubi sidii isbeddel dhaba looga samayn lahaa inta Ilaahay ku guuleeyo ay falowgeed qabtaan maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera